golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa maanta waxaay ansixiyeen xeerka doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda oo lagu hagayo hannaanka doorashooyinka dalka shirka golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya oo uu garwadeynka ahaa ra-isal wasaare xamse cabdibarre iyada oo golaha ay cod u qaadeen xeerarka la horkeenay intaasi kadib afhayeenka xukuumadda soomaaliya farxaan maxamed jibcaale oo <altro> warbaahinta la hadlay <hermanos> ayaa sheegay in <Kristin> golaha <za> wasiirada ay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen sharciga iyo xeerarka la horkeenay sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in xeerarkan muhiimad gaara siinayo in doorasho qof iyo coda ay ka dhaciso guud ahaan dalka bismillaahi iraxmaani iraxiim golaha xukuumadda ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee hamiis walba oo uu shirgudoominayay ra-iisal wasaaraha mudane xamse cabdi barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka soomaaliyeed labada xeer waxa ay kaleyihiin xeerka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena soomaaliya uu yeelan doono xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu u ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uuu leeyahay dalka iyo dadka sida aan horey u sheegay sababtan waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda soomaaliyeed marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxa dalkeenu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuquraadiga ah ee qof iyo cod oo muwaadiniinta soomaaliyeed awoodda siinaya inay iyagu waxdoortaan taasi oo runtii soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo conton iyo shan sano marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee u hoggaamiyo mudane xamse cabdi barre ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kale ah xeerka doorashooyinka jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeennu uu yeelan doono sharciga doorashooyinka ayaa qeexaya in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof icoda waxaana uu rasmi noqon karaa markii ay ansixiyaan labada gole ee baarlamaanka islamarkaana uu saxiixo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud hase ahaatee sharciga doorashooyinka dalka ee ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada ayaa dhigaya in doorashada madaxweynaha iyo midda maamul goboleedyada cod haldheeri ah lagu guulaysan karo iyadoo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo hogaamiyaha maamul goboleedyada iyo ku-xigeenkiisa ay ka imaanayaan saddexda xisbi haddii laba ka mid ah xisbiyada ay diidaanse ka qaybgalka doorashada guddiga doorashooyinka ayaa weydiisanaya maxkamada ku shaqada leh in ay go-aan ka gaarto doorashada muddo ka kooban kow iyo labaatan cisho sidoo kale sharciga ayaa lagu sheegay in degmooyinka dowladaha hoose ee doorashooyinka ka qabsoomayso ay yihiin degmooyinkii jiray kow iyo soddonkii diseembar sannadii kun sagaal boqol iyo sagaashankii hase yeeshee hanaanka doorashooyinka ay hadda u rabto villa soomaaliya ayaa waxay cadaadis iyo diidmo adag kala kulmeen حبناها سياسيين تم معارضك هي أهم قلتا جيا كرسيك أقصى الرئة دلك هي مدحونها الصومالية لما أقصى سيدا أي واحد كوب الدلي دونان مركي أي أنصحيان جرها والسيردة حراركا يشرعية ذا أي مانتا أنت أنصحيان جرها والسيردة لو أن الله رجين دونه جرها الشعب كبار لما أنك الصومالية عبد القادر محمد C B A مقدشو كانوا بريمير ولد لعبوا ودر صاحب كذا g adeego mل kasta ku bix bilaa dir han lgga soo dio mل walba ka maamuلo akooنkaga iy aarkaga remr bank la soo degmaanta oo ku mar kuna hormr نlaada dhaale rmr